السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب تشرفت الله ملك استجوبتين أني وسلام سلام سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا حكالي لنا وحيا لي شل دعي شل كمبالا وحكال دعي ويل سوماليات أو جامعات لغناي أو حد دلي باورة دلي مركا تاكسي عميشان لو كسا غاري أو عادي أو متاتو وعلو كسا تاكسي سوماليان وحيا ابتقانا هومي مركا ويلك الصوماليات إلى أن حريص صرنا عش جن إلى أسيا وويل واحد برشة وصوت دري أو جامعة لجنا يو أهاي مركب باور كي أدري لم يوجويا ولا على الصومالي سأوتيهين وتن كان يغنوا واتقاني باور ملك إلى النساء بودا سعنا يسوع وجام وتن كان ويدت كيسة يو رولك دت كيا بدن مركب وتن كان رولك يا كويا مركب ولا على المركب لم يوجوي سيد رعاية إسكافيريا معايا لي نفط الدين الرزق أجرمنا marka waxa loo baahan yahay qof kasto Soomaaliyeed inuu iska taxadirto laamiga deegaanka border border inta ka soo baxay baawr inta ka soo baxaa wax kasta oo ogtiin wadankan marka laamiga gooyso dhinac ayaa iska fiiri iska eega meel kasta saa ku gooysi in ko nabad qabo marka dadaalka Ilaahay subxaanahu ta'aala laa laakin qadartiya meeshii waqtigiisa ku akay in kasto qadarta la celi kan laakin dadaalka kama marna marka walaalkeen waxa leenaa Allaah uu naxariisto wiil dhalinyaro oo bashaasho ahaay oo la kasay oo kasay imaajir oo iska fiicnaa marka waxa ay soo sabreen sabir aadan kor qawraha soo joogo oo dad oo waxa ay in soo sabri marka qadartii asaase marka walaalkeen waxa leena Ilaahay uu naxariis walaalyaal Soomaaliya iska taxadira qodba joogtiin meesha waa taqaani border border waa zaid border border aad iyo aad dad u disha waa dad ciyaalko kale inta marka wadaneysiin gacmaha ka wada qabta waayo dhinacyaarna si fiican iskaga fiiriyo maxaa yeelay dhe border border aan weesuulay hunguri ahaa in ayaamahan iyo waayahan dhan way xirmeen waa ogtiin marka walaalayaal taxadirka la muujiyo dadaalka meesha kama marna marka anagna Ilaahay anagu amaansado waa waa riski meesha marka waa ka arintaas meesha uga baxa arinta kaleente insha Allah maalmaha soo socda waxa rajaynayna inuu wasaaray qeyr qabo Ilaahay idinkiisa la soo magacaabo marka waxa soo xofa socoto iyo maalmaha soo socda waxa rajaynayna madaxweynaha jamhuuriyadda insha Allah inoo wasaaraha soo doorto oo soo magacaabo oo ka bacad in golaha shacabka loo gudbi aan saciyaan ka bacad wasiiro tayo leh waxa la sameynaa insha Allah xukuumad tayo leh oo midnimo qaran marka insha Allah wadankan gaarsiiso doorasho hufan oo qof iyo cod ah oo shacabiyada dadka doortaan oo laga baxo doorasho dadban marka waxaan rajaynaynaa nin kasta doorasho dadban oo uu arin doorasho qof iyo cod wuxuu uga arraa qofka hadoo wax isku hubo shacabiyada wax akaraasan nin kasta tuuladiisa degmadiisa wax kasta akaraasan maxaa yeelay dhe doorasho dadban waa soo aragnay dhibaatada leedahay musuqmaasuqa wax kasta marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda saddex maalin ilaa saddexda maalin soo socda ilaa Ijumaa insha Allah waa lagu dhawaaqaa 15-ka intii la gaarno bisha oo lagu balansan yahay dhuusamareen insha Allah shirkaasna waa socda insha Allah hooliisi iyo gudiga qabanqaabadiisa iyo isku dawridka iyo waxaas way wadaan waxaa laga soo saar doonaa qodobada doorasho qof iyo cod ah waa loostiga waa jirtaa qofka dib u dhaxo kaleenta waa dhici kartaa doorashada 9 bilood oo kaleenta 6 bilood oo kaleenta wax dhibaato ma leh ilaa hal sano doorasho qof iyo cod baad ku dhaceys maxaa yeelay doorasho dadban ah 6 bilood buu daray doorasho shacab doorahaayo 9 bilood iyo hal sano waa burbalay ma leh shacab asdajiyaan dhalinyarta asdajiyaan walaalayaal insha Allah soo dhawaada meel kasta joogtay subscribe like noo saara marka walaalayaal qaraabo soo marka balkan noo kala kaciye ninka noo kala kaci kara waa ogtiin maalmahan kala kaciska waa ilowdeen marka share like comment yaa la ilowma assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu asxaabta.